jacaylkooda waa loo dhintaa kow hooyada iyo aabbaha jacaylkooda u dhiman maysid ragga agtiisa wax dumar kaga qaalisan ma jiro haweenkuna inta badan doon naxariis badan yihiin raggooda kuma xadgudbaan wanaagga un wajacala baynakum mawaddatan waraxma mawadda iyo raxmaa ilaahay geliyey marka waxaa weeye dumarkuna war wanaagsanna adduunka waxa ugu qiimo badan wey haweenay wanaagsan buu nabigu sheegaya gabadha bees salaatuleil soo kacday tukatay markay ka yaabtay in waagu barriyo wadaadkeedina sida dameerka aminkan uu jiifo hadday intay tooso biyo ku saydho keli weydo tuka tiraado waa haweenayda aan la heli karin wey adduunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa adduunyadu waxa ugu wanaagsan waa dumarka saalixaadka wax ka wanaagsan ma jiro xataa haddaysan wanaagsanayn oy xun yihiin raggu wax walba ay leeyihiin waxay u quraan waa dumar saa ma ogtihi ragga agtiisa adduunka waxa ugu qaalisan ee adduun ay ugu jecel yihiin kooda xun iyo kooda sanba dumar wey naftaada u quuri ood ku difaaci ood ka horreyn waad ka hor dhimani inta iyada lagu xadgudbi lahaa haddaad gabadh doonto xogow aad jeceshahay ood keri weydo dunya waxaad leedahay baad quuri waalidka ku dhalay aabbaha iyo hooyada baad dad ugu jeceshahay mataamisa ma intaad weli dhalin caruur yeelanin wax walba hooyada iyo aabbaha wax walbaad u quuri adduunya ah laakiin duqi ku dhalay oo dhallinyaro ah hadduu gabadhaad jecel kugu qabsado kala bixi maysaan marka ma ogtihi xaaraan bay ka tahay inaad u ogolaato soo mayda arag duqay iyo wiilal isku laynhaya gabadh dumaal ah oy xabadda taraysado ka dhexdhacayso duqi inuu dumaaluu raba wiilki yaraana dumaal adeer buu rabaa gabadhuna wiilkan mulaygay rabtaa odaygan cadaaday indhahaas daba dhiga ma rabto inuu oga tanaasulo ma doonayo sheekadii saddex maalin laaba suma garanaysaa ninka gabadh intuu doonay labada kale sheegi mayne qaybta hore wagaasaa la yidhi boqol halaad oo geela keen geel wuxuu ka haystay boqolkii halaad boqolkii buu dareeriyey gabadha buu gacanta qabsaday meecid buu la degay wuu ugaadhsaday waagdan buu gabraaran jiray midho iyo wuxuu ku noolaa sagaaruu meelaha ku dabto boqolkiina waa dareeriyey haweenku qaali weeye saad moodaysaan ma aha ragga agtiisa wax dumar kaga qaalisan ma jiro taa ogaada beenas u sheegina haween baa la gumaystaayo haween baa la dulmeysha waxba kama jiraan adduunka ayaa ka taliya adduunka ayaa ka taliya laa takrahu lbanaat fainahuna almunisaat lghaaliyaat xadiidka waad garan gabdhaha ayaan la kohonin waa wehel qaali run wehel qaali a nabigu run buu ka sheegay maxaa yeele waaba sidaaba la-aantood adduunya ma jirto gobanimi iyo dadnimo ayagun baa ka dambeeya maxaad nin rageed ee marwo wanaagsan baa ka dambaysa nin dirco akhyaarta kayrkii wax dheer haddaad aragto gabadh baa soo riixaysa asagu waxba ma aha jacaylkooda waa loo dhintaa kow hooyada iyo aabbaha jacaylkooda u dhiman maysid sa ma ogtihi dhallinyarada hawshaa la hadlayaa gabdhaha ayaa lagu xadgudbay maqli maysid nin baa u dhinta hooyadii jacaylku jeclaa aabbihii jacaylku jeclaa kow weeye awlaadda dadka loogu jecel yahay marka dumarka laga soo tagay hadday le-daan looma dhinto waa un la walbahaaraa taariikhda waxaa lagu hayaa iyo kutubu tawaariikh rag dumarkoodii ka dambeyn waayey hebla ma dhimata haa hi waa ka dareertay yaasiima marka dumarku saad moodaysaan maaha hadday gabadh wanaagsan oo ahluddiina oo akhyaar rabbi kugu aadiyo waxaa weeye hoosta wanaad salliga ka daldasho wey gobannimada ragga iyaga u horseeda waxaa la sheegay kutubu taariikh ninkii mujaahidka ah ee cumar almukhtaar yaa waxaa la yidhi nin aada u naxariis badan buu ahaa laakiin weliga isagoo ooyi lama arag weliga isagoo ooyi lama arag xaaskiisu maalinkay dhimatay yaad arka isagoo ilmaynaya cumar almukhtaar oo ilmada duugaya
نك ليبيا كل هذا قال لي متشري قال لي النصارى دي تليانيكا قمني ماذا ديدي قبت قمني ماذا قال لي سيدي إنا عبد الحسن وكله مهدي السودان وكله رجل قد واي أم لباتصنا والشيخ اللي شو واحد عمره ولقى هذا أيوة النوكو بسوي حجرة حرق بردان وحن ضمر أودين بي أودين بيقول ولقى يروح بن آدم يروح يسوي إسمه النبي إسمه يسيبه وكان دجال لي مترين قال هذا إسحيني بركان دجال كسر بحين هبين نمس وردون طعم مال ما رؤي ما ضيع ده تين ده ده دكان تين ده ده يس كور قاجر تبو تقول قريسي ده كور قاجر أنا تاجن وسيد أوسعلان سوام مريشري waaqid dambaan weydo mar walba anuun soo hurlan leeyahay nin dhumaha yaabanahay teendadan aad daahayd iyo afafkeeda cirka geeyneysu maxaad ka wadaa waxay jiray waxaan doonayaa inaadan madaxaada dulli u foorarsanin allo sanka taage aad noolaato aziz ah teendada maanta dad qunta kala laadiso waxaan ka baqibtay inaad talyaaniga u foorarsato نصارد أن يشيادين تنقال الله دجال الله ميسوين إن أدود اللودد قور قور تدي سنبرن متين أفرصته وحنا الله كأهاي جوارد محروق جوارد سلا يجري وسين واي مرك دوم مرك هذا وأنا كسينه وحلا أركم ما دوم مرك مرك حق وده الله يسكيل عليه إلهنا الله جعب سبحانه